anaga culays badan baan haysta waad ogtihiin, culayskana insha allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaageenna ma rabaan, wallahi inaysan rabin wanaageen. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen, ma idnaan arag, mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano xamar ma tegin anugaas, inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa, yaa laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xiyaa, waana gaari doonaa insha allah. Waydana nagu gumaysan mayso galmudug, waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un wax si noqdaan, laakiin hadda runrun bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa, wax badan oo aan loo jeedina waa noo imaan doonaa, khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka gu ceel iyo ceel dheer, waa bilaabaynaa waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tallaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaanka aan u daruraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, gaalkaaga waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, cadaada waa dhisaynaa, cawdo waa dhisaynaa, meel walba ka hagaajinaynaa insha allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato, dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan waxbaranay inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waan heli doonaan insha allah.